ومحسن tahay warqada aan soo saarnay markii aan fiirinay danaha ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan dadkan Koonfur Galbeed ku nool waxaan go'aansanay inaan raacno dawladihii wanaagga iyo caawinta Soomaaliya ku aanbaxay sidaa darteed dawladdu waxay soo saartay go'aan lagu taageerayo arrinka dawladda Imaaraadka iyo Sacuudiga isbahaysiga lagu taageerayo marka go'aanka dawladda Koonfur Galbeed sideed ku gaadheen sababtoo ah waxaad ogtiin inuu khilaafsan yahay go'aankii mowqifkii hore u qaadatay dawladda federaalka dawladda Koonfur Galbeed waxay mas'uul ka tahay ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan ummadan deegaanada ka soo jeedo sida aan la socotid ummadan waxay joogaan meelaha ugu badan ama ay joogaan oo dadka Soomaaliyeed ama ay uga yimaadaan waxyaabaha Soomaalida ama caawinaad ha ahaato ama shaqo ahaato waa dawladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga sidaa darteed dawladda Koonfur Galbeed mar walba waxay garab taagan tahay dadkeeda wixii dantooda bay ka shaqeynaysaa marka maxaa danoo ugu jirto hadda aad nala wadaagi kartaa dadka Koonfur Galbeed inay taageeraan oo dhinac raacaan xiisadda khaliijka dhinaca Sacuudiga iyo Imaaraadka sida aan la socotid ummadda Soomaaliyeed dhammaanteeda waxay ku sugan yihiin Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka waa la socotaa dhaqaalaha ugu badan ama ganacsiga ugu badan ee Soomaalida meesha uu nooga yimaado marka Soomaalida waa inay raacdaa wixii ayda danteeda danta Soomaaliya oo arrimaha dibadda difaaca muwaadinimada iyo arrimaha dibadda waxaa loo xil saaro dastuurku uu farayaa dawladda federaalku inay go'aanka iyo awoodda leedahay mowqifkeedana way sheegto waxay dhahday dhexdhexaad baan ka noqonaynaa wadamadaas hadday heshiinayaanna gacan baan ka geysanaynaa maxaad ugu ixtiraami weydeen dawladda dawladda federaalka annaka waa ixtiraamsannahay laakiin dalka waxaad ogtahay